guud ahaan ba maanta sabti ah wadamada caalamka islaam laga tukaday salaada ciid ulaadxada wadamada laga tukadeena ay ka mid tahay Soomaaliland ayaa duqa degmada Sheikh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali iyo ku xigeenkiisa Maxamed Faarax Ahmed qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheikh kula tukadeen bishada ku dhaqan degmada Sheikh garoonka kubada cagta ee Sheikh Stadium intaas ka dibna tukashadii salaada duqa degmada Sheikh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali iyo sidoo kale ku xigeenkiisa Maxamed Faarax Ahmed ugu heliyo gudoomiyaha wasaaradda deegaanka ee degmada Sheikh Cabdo Jaamac Aadan hoyga uu ka degan yahay degmada Sheikh gudoomiyaha golaha deegaanka Ismaaciil Xuseen Cali si wada jira warbaahinta ugu hadlaan iyagoo bulshada reer Soomaaliland uu ku hambalyeeyay munaasabadda ciid ulaadxada waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xim alxamdulillahi rabbil caalamiin waxa munaasabadda ciid ulaadxa awgeed hambalyo ugu diraya guud ahaan ummadda islaamka in gaar ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda Soomaaliland anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Sheikh iyo afka shicibwoonaha degmada Sheikh waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidda barwaaqo taqabbalallaha minna wa minkum li saalix al acmaal ilaahay wadankeena barwaaqa ilaahay wadankeena abaarta inaga soo jabiyo ilaahay sicibrarka inaga dulqaado ilaahay aafooyinka adduunka dhacay lahaa naxnaamaha hayna daafiyo insha allah wadankeena waxaan rajaynayaa barwaaqo niyad sami isku duubni midnimo bismillaahi raxmaani raxiim dhammaanba ummadda islaamka waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba ummadda islaamka khaasatan ummadda jamhuuriyadda soomaaliland munaasibadda ciid al adxa ee aadka munaasibadda aadka u qaaliga ah oo waxaan halka oo ugu horeeyo ummadda jamhuuriyadda soomaaliland madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi madaxweyne ku-xigeenka golayaasha qaranka ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ee ku sugan jiidaha kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland iyo ciidamada amniga ee jamhuuriyadda soomaaliland meelay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo ciidda ciid al adxa iyo dhammaanba ummadda ku nool degmada Sheikh waxaan leeyahay ciid mubaarak aamiin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursaliin ilaahay baa mahadle inagu sugay caafimaadna inagu soo wada gaarsiiyey ciidda maanta aynu tukanay innaga iyo ummadda islaamkaba farxadda ciidda awgeed waxaanu dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogtaba ugu hambalyeynaynaa maalinta ciidda waxaa sidoo kale aynu si gaara u hambalyeynaynaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ciidamada qalabka sida iyo qoysaskooda ayaynu hambalyeynaynaa waxaynu hambalyeynaynaa dhammaan shaqaalaweynaha dowladda iyo qoysaskooda iyo caruurtooda sidoo kale iyo dhammaan inta la bahdaaba aada iyo aada iyo aada baynu ugu hambalyeynaynaa waxaynu leenahay dhammaanteen ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaarsiiyo camal suuban cibaado suuban camal saalixa cimri dherer caafimaad taaba iyo sidoo kale cuduud midaysan alla haynagu gaarsiiyo hambalyo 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 ciid mubaarak ciid alcaafiya kullu caam waantu bikhayr ayaan dhammaantiin leenahay dhanka kale waxaasna warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay taliyaha bileyska ee degmada Sheikh oo isaguna ka warbixiyey sida looga ciiday guud ahaanba gudaha degmadana Sheikh iyo sidoo kale deegaanada ay xukuto waxaana uu yidhi salla calaa sayidina mawlana maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam degmada Sheikh waxaa looga ciiday si qurux badan dadweynaha degmada Sheikh ayaan hambalyeynayaa ciid mubaarak ciid mubaarak iyo ciidamada booliska degmada Sheikh oo si fiican u hawlgalay ciidamada qaranka ee Sheikh degan dhammaan waan hambalyeynayaa iyo dadweynaha Soomaaliland oo dhan ee ciiday waxaan leeyahay ciid al caafiya ciid mubaarak bashbash iyo barwaaqo ilaahay nagu gaarsiiyo kuwa dambe ee soo socda ciid al caafiya waan u ducaynaynaa dadweynaha Soomaaliland in Ilaahay naga soo jabiyo
abaaraha oo raxmadda ilaahay noo furo aamiin baanu leenahay ilaahu naga aqbal ilaahu naga aqbal wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cabdikariim ciise cabdulaahi istaji telefishinka caalamiga ee codka bariga afrika degmada sheekh